wasiirada sharafta leh. Horta waxaan soo dhaweynaynaa wasiirada cusub wasiir kaxigeenka nagu soo kordhay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada. Hawsha qaranka ku soo dhawaada iyo dhibteeda. Ajadeena maanta wuxuu ka kooban yahay xeerar idin hor yaalla, hawlaha nabadgeliyo, xeerar aynu horo u akhrino maanta inaanu sii dayno la rabo, aanu gudbino. Marka waxaanu ku bilaabi doonaa Dr. Saacad oo ka warrama dhaqaalaha, maadaama aynu xaalado duruufo adag ku jiro. Waxaa ku xigi doonaa wasiirka arrimaha diinta ee awqaafta oo dulmar inoogu sameeya xeerkan uu siyaasadda sekada ee qaranka, diiwaangelinta sekada, siyaasadda lagu diiwaangelinaya oo inoo guudmaro. Waxaan ugu dambaysiin inaanu maanta sii dayno inuu aad uga doodno xeerka dhaqan madax dhaqameedka kaahin baa wax ka bedelkii iyo hawsha ay ka soo qabteen ka warrami doonaa. Dr. Saacad, ha inoo bilaabo. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Madaxweyne iyo golaha sharafta leh wasiirada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, dhowrkii toddobaadeena soo dhaafay guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ayaa waxay shirar taxana ah ay ka gashaa amuuro la xiriira dhaqaalaha waddanka. Madaxweyne, sida aynu guddigeenba wada ogsoonnahay, waxaa jira sicir barar baa jira ku habsaday qarankeenna, mid inoo gaara maaha, waa mid caalamkao dhan haysta. Sababaha keenayna waxa weeye sababo inaga baxsan innaga. Waxaa ka koobay dagaalka Ukrain ka socda. Annagu markaa taa tixgelinayna, madaxweyne, waxaanu la kulannay shirkadaha shidaalka keena, waxaanu la kulannay shirkadaha raashinka keena. Alxamdulilaahi, labadaba runtii waxay noo xaqiijiyeen iminka wax kalagooya inaanu jirin. Laakiin inagoo dareensan sicirkaa kordhay, haddana waxaanu qaadnay laba tallaabo. Mid waxa weeye in saliidda cuntada uu sicirkeedu aad kor ugu kacay, in 19% cashuurta laga daayo oo la raaciyo saddexdii shay hore aynu cashuurta ka deynay ilaa dhammaadka sanadka. Sanad markuu dhammaadana dib aynu eegi doonaa insha allah. Waxaa kaloo, madaxweyne, aad go'aamisay annana aanu iclaaminay in shidaalkii la keeni jiray safarka markii hore uu ku ekaa 500 BP laga dhigo ilaa 3000 la gaadhsiiyo, lagana daayo ganaax la saari jiray si uu isaguna hoos ugu soo dhaco. Marka labadaa shay baa runtii tallaababa waanu qaadnay si loogu daneeyo dadka oo sicirka hoos loogu soo dhigo. Dhowaan aad u kacay, madaxweyne, guddidu waxay kaloo ka shireen arrimaha kasoo kordhay wajaale. Saynu la wada soconnaba siyaasadda dowladda federaalka Ethiopia waxa ka bedel ku sameysay badaacaddii nooga soo gudbi jirtay keligeed. Runtii laba geesood maaha, dhinacunbuu ayunbaa tallaabada laga qaaday oo ku saabsan shuruudaha laga rabo dadka wax soo dhoofin jiray ee alaabta soo dhoofin jiray Somaliland, oo qiimihii iyo lacagtii laga rabay inay dhigaan lagu kordhiyey. Qaadkoo kale, markii hore kiiluhiiba waxaa $2, $10 baa laga dhigay. Sidoo kale khudraddana aad iyo aad baa loo kordhiyey. Taasi waxay keentay isu socodkii badaacadda oo yaraada oo kala go'a, isla markaa waxay keentay kontraband bay keentay. Madaxweyne, arrinkaas wuxuu baahan yahay, runtii arrin wuxuu baahan inaan wax ka qabanno. Waxyaabaan go'aansanay guud ahaan waxaa ka mid ah inaan xiriir la sameyno dowladda federaalka, wasiirka arrimaha maaliyadda inaan si toos ah ula xiriirno, isla markaad gola deegaanka arrinkaa kala hadallo. Kaas wuxuu kaloo keenay, madaxweyne, in baaca mushtariga qaadku ay go'aansadaan in maadaama arrinkii uu adkaaday qaadkii ka keeni jiray Ethiopia, inay meel badiila inay raadsadaan meel badiila oo Kenya iyo Yemen laftigeedaba labadoo bal ay eegaan suurtagalka sidii wax looga keeni lahaa. Arrinkaana way ku guda jiraan. Madaxweyne, waxaa muhiima oo aan runtii jeclaa inaan fariintii aanu gaarsiino dowladda federaalka in wixii danaa naga dhexeeya laba geesooda inay ku wanaagsan tahay labadeenuba inaanu ka tashanno, yaan dhinac keliya aanu tallaabo aanu ka qaadin. Qodob kale, madaxweyne, waxa weeye arrimihii abaaraha. Gugi wayna dhaafay, roob badanna maynaan helin. Meelaha qaarkood biyo way galeen, laakiin baadku meesha uu ku yar yahay guud ahaanba dalka. Xagaana waynu gelaynaa karinta laftigeedu
waxaad moodaa runtii laftigoodaana aad u wanaagsanayn ilaa imika. Marka uu diyaargarow halkaa looga baahan yahay, waxaanu u baahan inaan dhinacayna ka diyaargarowno bahda caalamka inaanu gaadhsiino xaaladda ka taagan waddanka si aynaan u sugin ilaa marka xaaladda xumaanayso. Si hordhaca madaxweyne wasaaradda maaliyadda daanu nahay, waxaanu meel dhignay oo diyaarinay lacag ilaa 2 milyan oo loogu talagalay wixii emergency ah marka arrinku yimaado. Warbixin maanta waxaa la inagu siiyeen meelaha qaarkood laga bilaabay biyadhaamis waxa gambariga. Marka runtii xaaladdaas waxaa u baahan inaanu qaran ahaan, dowlad ahaan, iyo dad ahaanba inaanu tala ka yeelano oo diyaargarowna ka yeelano caalamkan intiisa kale aynu gaadhsiino. Arrinka madaxweyne waxa weeye, isaganaanu waqti badan aanu siinay waa arrinka korontada. Maadaama sicirkii shidaalku uu kordhay, uu labalaamay, shirkadihii dabka dhalin jiray waxay soo jeediyeen in ay lacag badan ay ku daraan qiimihii korontada. Commissionka korontadu isagu ra'yi kaa ka duwan ayuu runtii soo jeediyey oo ah inaan xilligan loo baahnayn in wax lagu kordhiyo shicibka. Waa ay ku filan tahay intii markii hore ay ka qaadanayeen. Marka labada dhinac baanu dhegaysanay, aanu ka baaraandignay, madaxweyne waxaanu go'aansanay in 10 senti lagu daro kilowaatkii awarkiiba biilka lagu dalacayo macaamiisha. Waxaan go'aansanay oo kale in biilka bisha July lagu dalacayo shicibka kaa la raaciyo, laakiin June waxba la raacin. Waxaan kaloo go'aansanay in sicirka dib loo eego bisha October insha allah bidni illahi alkariim. Shirkadaha madaxweyne soo saaray shidaalku, soo saaray korontadu, waxay soo saareen iclaam odhanaya inay doonayaan inay damiyaan saacadaha qaar korontada laga bilaabo 1 August. Madaxweyne waxaa sinay arrinkaas runtii waa arrin aan u wanaagsanayn. Qarankeen hadday noqoto xagga baahida, cusbitaallaa jira, daawooyin baa jira, aan ka maarmin koronto, iyo xagga ammaanka laftigoodaba waxaanu jecelay runtii inaan u marino dee maxaa dhahdaa inaanu idaacadaha u marino iyo telefishinkaba in shirkadaha layrku arrinka aad uga fiirsadaan. Waayo waa arrin runtii saameyn taban ku yeelanaya nabadgelyadeenna iyo dhaqaalaheennaba iyo hawlaheena bulshada. Marka madaxweyne, intaas ma doonin kusoo gabagabeeyo oo mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Madaxweynaha qaranka iyo xubnaha golaha wasiirada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudan madaxweyne, halkan waxaanu kugu soo gudbinaynaa siyaasadda qaran ee diiwaanka zakada oo aanu insha allahu tacaala nuxurka siyaasadda ay xambaarsan tahay aanu halkan ka sheegi doono. Mudane madaxweyne, anagoo fulinaynaa go-aankaagii aad ku hoosgeysay diiwaanka sakada wasaaradda diinta iyo awqaafta, taasoo ay ka dhalanayso in la helo siyaasad qaran oo lagu hago islamarkaana dejisa mabaadii sugan oo keeni karta in la qoro xeerka lagu habaynayo sakada sida kooxad qodobka 12-aad faqradiisa 7-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudane madaxweyne, anagoo gudanayna waajibaadka wasaaradda diinta iyo awqaaftu u xil saartay, waxaanu halkan kugu soo gudbinaynaa siyaasaddii qaranka ee diiwaanka zakada oo ujeedkeedu yahay in la helo hage ay xukuumaddu ka duusho si ay u iftiimiso hababka ay doonayso inay u maarayso sakada, islamarkaana la curiyo xeerka diiwaanka sakada iyo xeer nidaamiyeyaal ka farxama. Siyaasaddu waxay u leedahay ummadda muhiimad weyn bay ugu fadhidaa. Mar weeyaane waa tiirkii 3-aad ee diinta Islaamka. Mar labaadka, siyaasaddan waxay fure u noqon doontaa in dadka baahan ay helaan kaalmo joogtaysan oo ay ku daboolaan baahiyahooda nololeed. Siyaasaddani waxay bilow u tahay in la mideeyo hanaanka ururinta iyo qaybinta zakada, waxaana ka mid ah faa'iidooyinka ay bulshada u leedahay waxa ay keentaa isjacayl bulsho, isxambaarasho iyo iscaawin dadka dhexdiisa.
waxay yareysaa saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Waxay ka hortagtaa in bulshadu u qaybsanto dabaqado aad u kala sarreeya dhaqaale ahaan. Waxa ay kordhisaa dhaqaalaha bulshada iyo qulqulka lacagta. Ilaahay baa yidhi xataa laa takuuna duulatan bayna alaqniyaa, si aanay hantidu ugu ururin gacanta dadka hantiilayaasha keligood ee ay circulation iyo qulqul ay u samayso. Ilaalinta amniga ayay ka qayb qaadataa oo qofka ayay ka ilaalisaa xatooyada iyo dhaca iyo wixii lamidka ah. Sagada oo ah tiirkii saddexaad saynu horu soo sheegnay, waxaa lagu qeexay si wacana loogu faahfaahiyey shareecada Islaamka, waxayna ka mid tahay shacaayirta diiniga ah ee diinta Islaamku ay leedahay, islamarkaana dastuurkeennu amray in la fuliyo, kuna cad xeerarka kala xadaynta nidaamka xukuumadda qodobkiisa 12-aad oo qeexaya in wasaaraddu u xil saaran tahay inay gudato howlaha iyo waajibaadka ka saaran xukuumadda fulinta mabaadiida iyo waajibaadka ku asteysan dastuurka ay ka mid yihiin maaraynta, habaynta iyo nidaam dejinta sakada oo ah tiir diiniya. Waxaana siyaasadan waafaqsan tahay yoolka qorshaha qaran ee horumarka ee hiigsiga muddada fog ee Soomaaliland si ku dhisan aragtida 2030 oo ah in la helo dal shacabkiisu uu ku noolaado nolol tayo sare leh. Taasoo siyaasadda laga leeyahay tahay yareynta faqriga iyadoo kor loo qaadayo fursadaha dhaqaale iyo isku duwista maalgelinta dhalinyarada, adeegyada wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaale. Yoolka siyaasadda qaran ee diiwaanka sakadu waa in la cidhib tiro faqriga oo la baahiyo hantida. Mudane madaxweyne, si loo fuliyo siyaasaddan waxaa la qaadi doonaa tallaabooyinka lagu xusay buugyaraha siyaasadda qaran ee diiwaanka sakada. Mudane madaxweyne, si aynu u hirgelino xeerka diiwaanka sakada, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga ogolaato siyaasaddan iyo ansixinteeda, islamarkaana goluhu ay soo akhriyaan oo naaqishaan si loo gaaro ujeedooyinka iyo yoolasha ay siyaasaddani hiigsanayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeerkan muddanu ka shaqaynaynay, sababaha uu raagay waxaa ka mid a xeerkana mu ahayn xeerarkii soo jireenka ahaa ee lagu maamulayay madax dhaqameedka. Xeerkan magaciisa waxaa la hadaa xeerka madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ujeedooyinka laga leeyahay waxa weeye in la abuuro faham guud oo la xidhiidha maamuuska, xurmeynta iyo habdhaqanka qofka madax dhaqameedka ah, dejinta nidaamka maamul, xilka waajibaadka, shuruudaha iyo qaabdhismeedka ay yeelanayaan madax dhaqameedka, in xil gudashada iyo habdhaqanka madax dhaqameedka la waafajiyo shareecada Islaamka iyo dastuurka qaranka Soomaaliland, in la dejiyo habraac nabadeynta madax dhaqameedka oo xuquuqda qofku ay aasaas u tahay dhammaan habdhaqanka xaq soorida iyo cadaaladda ku salaysan. Waxaa kale oo uu xeerkani xaruun marinayaa dhaqankii suubanaa ee ku dhisnaa milgaha, sharafta, kaalintooda nabadgelyada iyo maamulka madax dhaqameedkan. Xeerkan waxa uu diyaarinayaa ama maamuusayaa habdhaqanka bulshada dhexdeeda ay ku yeelanayaan iyo qaabka ay u maamulayaan bulshada ay madax dhaqameedka ka yihiin. Waxaynu la soconnaa madax dhaqameedku waxay ka mid yihiin bulshada reer Soomaaliland, waxayna maamulayaan waa bulshada ay u yihiin ama caaqilka, suldaanka, garaadka, islaanka, waxaan ku dhahdaayey garaadka, boqorka. Marka maadaama ay maamulayaan bulsho, sida golahan wasiirada iyo golaha baarlamaanka mid waliba uu xeer u leeyahay uu ku dhaqmo, ayaa iyagana lagama maarmaan u tahay in xeer loo sameeyo si ay xakamo ugu noqoto waajibaadkooda ay marayaan iyo waajibaadka iyaga loo soo marayo. Cuqaasha tiradooda ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha waxa weeye 1,400.
وانت قلنا عقاش قادتها انت ان قلنا عقاش قادنني وكن يبقل ان كلاه فربدا وان وزارتك ديوانك شنيني نوشرتا وحيالها وحيركني مسؤول يديس اي حد ديسا وحوية ان انا سيسا لن استغابور من ونولبا ورنين انا قلنا عقا عاقل بانهاي نولبا ورنين سلطان بانهاي أما جرات بانهاي قف ولبا سفاه أمد حدقامات كون نقونا يا أي لا تشرن شرا يا شرعي حبدق كان كل سن أو أنا إسكاي منن سعر بر بدح رقمتنا نو يمنن سلادين أنت أمك هاي نو ديوان كشني جمهورية الصومالي لان مرك أنا كنت أنت أنا ديوان كشنين أي وسارة السوق قارن أما وسارة الغاء قصرين وبقول يشن يصد أنت النسوق يسأل لغة يا بينا نالله سعنينا وحلاقي يا بعما أنت هسيقول لك تعم وكبرت هذه الدوام هالسنتين ما أنت حير كيس عشان كون سحرنا وحير رهلينا إن لو صاين سحر قرار لو كانوا والله لقولنا ما هي ويا إن بضم سرد بدأ أبو سعدي وكل ما مرس ومراي مركا هدي الله يلا هذا وحن شعره هاي أنت أقول ما أنت إيرن سيدينه وصدا إن كوا قرانه قعنت هتاكت يا ديدن يا كامسي صدحية صدن باو قرالي لو حرود بكامسي ساسي نكو قراني وكبرين هدلها habshiin oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha habshiin ee qaarada Yurub abka habshiin oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka habshiin ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada Dahabshiil ee dunida dhaladeeda Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed